shacabka kala duwan ee magaalada Gebile ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay oo 54 kilometir koonfur galbeed ka xiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shacabka gobolka Gebile oo baaq nabadeed u diraya labada beelood ee dagaalku dhex marayo ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sool ee walaalaha ah ee waxa laala waxa isku hayaana aanay jirin ee shaydaan dhex galay arrinta soo noqotay hadda ee shalay dorraa dhacday ee haddana shalay dhacday ee haddana maanta socoto war miyaanay idin ilaahay ka yaabaynin, miyaanay idin islaam ahayn, miyaanay idin shahaadanaynin, miyaanay idin ogeyn in laydinla xisaabtami doono, miyaanay idin ogeyn in cadaabi jirto oo lagu waaro, waanay cayaam ahayn. War ilaahay ka baqda, war ilaahay ka yaaba, war ilaahay wuxuuna faray uu yeela naftiina badbaadiya qabyaaladi waxba ma tarayso, xisaabta aakhiruun bay idinka baabiinaysaa. Waxaan idin ku talinaynaa inaad hubka dhigtaan ood ilaahay ka yaabtaan ood shahaadataan, xadka waad ka baxsantihiin imika. Maanta ehelu naar weeyaan ninka nin dilay, ehelu janno maaha. Tana ayaamaha lagu noolaadaa waana la dhaafaa, tii lagu waariyayna way idin dambaysaa. War ittaqillaah, waxaanu idin leenahay ilaahay ka cabsada. Waxaanu idin soo jeedinaynaa war wada hadal wax ku dhammaysta iyo walaalnimo. War xabadi nin bay disaa xabadi, nin ma soo kordhiso, hadal badani waxba ma tarayo. Waan ka tiiraayaysannahay, waanu ku xunnahay, aad baan uga naxsannahay. War miyaanay idin dad nool ahayn maxuulaatiin kaa dilaysaa? Waa kii garabkaaga midig ahaa. waxa kuu dambeeyaana waa naar. Diinta dib ugu noqda ma qatala muminan mutacamidan fajazaahu jahannaba baa la yidhi. Ninka nin islaama dila ee aan ku dilin khata ee cadaan u dila waxa u yaalaa waxa weeyaan jahannaba. Jahannabana maaha dab, dabka yara aanu shidanno maaha, waa dhagax iyo waxaanu shaqo ku lahayn ilaahay shiday. Waxaanu idin kula talinaynaa, ilaah baan idin ku dhaarinay, ilaah baanu idinku dhaarinay. War hubka dhiga halka baaq nabadeed uga direynaa. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Gebiley dagaalka Dhumay, waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaanu halkan anagoo tii ka tiiraanyaysan aad iyo aad uga xun, waxaanu halkan kala hadlanaa walaalaha iyo gobolka Sool. Dadka walaalaha ee shaydaanku ka dhex adeegayo, ee maalin walba isgumaadaya, ee iyadoo usbuucii dhowaa arrinkoodii la soo gabagabeeyey, hawshoodii lagu jiray, haddana daraad bilaabay inay dib u bilaabaan colaadii iyo dagaalkii ee maanta tirada la sheegaye aadka u fara badan layska diray. Waxaan leenahay walaalahayo, waa nasiib darro, waa nasiib darro idinkoo ummad islaama, idinkoo ummad maaragtay walaal ah, ee oo wax alla wax maanta idin dhex yaalo ood isku dilaysan aanay jirno la sheegi karay. Waa nasiib darraa leenahay walaalahayo. Joojiya colaadda walaalahayo, joojiya. Gobolka Sool haddaad tihiin, labada walaalaha labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya Dhumay, waxaan leenahay si degdega u joojiya colaadda. Ilaahay u noqda, ka istaqfurulaysta. Isku yimaada walaalaatiin wax idin dhexeeya ma jiro. Annaguna aad iyo aad baan idinka xumahay. Ninka maanta idinka dhinta annagana wuu naga dhintay, ninka maanta idinka dhaawacma annagana wuu naga dhaawacma. Dad walaalaynu nahay, dad reer Soomaaliyeed aynu nahay. Waxaanu idin leenahay ilaahay ka baqa, colaadda joojiy. Soomaaliland halkan kusoo gaadhay waa nabad, nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Halkan waxaan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee isku haysta dirinta ay ka socoto halkaasi. Waxaan leenahay war colaad wiil baa ku dhinta, ewel kuma dhasho. Waxaan leenahay waxa ilaahay nacay waa dhiig la daadiyo weeyaan. Waxaan leenahay walaalahay, waxaan leenahay walaalahay, war islaamnimadu islaam maaha, walaalka ood ku duushaa faa'iido ma leh. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebile.